صدح يا طمك سبتمبر لبكون لبيا لباتن سيدا أن هرو وباهيني أما نوسي ديني سقالي طمك بشي أغوست وحاجري فيديو لدو بي سيدي دي أغوست لبكون لبيا لباتن ونين نرعد أه نرعد وطا إسلامر كان قوري وطا قراعي المير إسلامر كان حبت ريدية أي براه بلشيدا سي أهد أغفافي كاس أو والدين تا إي أمد الصومالية دا قلقل بدن كو أبوري سيدا فيديو غو سعود عاي مركا ورئيسيكي آن نبحيني سغالي طمانك أغوست أيان كوشيغي إن أرين تاس أي تهي فيديو لإيديد غريي أي سان أهين أرين رسمي أه أو سير رسمي آن ودعين سيدا فيديو غو سلو إيديد غريي أما لو چرچرانا أي تهي سي بروفوكيشن أه أو لوغو تلقلن إن لوغو عدييو إن نكاس ويلك يركا أو دليو هدبا سيدا ما أنتبا آن رمنا إنان أمد أو عدينو waxaan halkan maanta idinku soo bandhigi doonaa waaridka dhalay wiilka yar ee la uleynayo isla markaana agtiisa xabada lagu ridayo ninka xabada riday waaridki dhalay ninka duubay fiidiyowga oo wax ujeeddo guracana aan kala hayn laakiin fiidiyo uu duubay oo saaxiibadiis u diray saaxiibadii ay jarjareen oo saa social media ku soo galay marka waxa ila taagan maanta waalidiintii dhalay wiilka yar oo la uleeyay ninka xabada ridaya oo wiilka yar xabada ku riday uleynaya iyo waalidka dhalay wiilka fiidiyowga duubay iyo wiilka yar oo uleynaya waalidkiisa marka iyo wiilka yar ruuxiisa waa la taagan yahay marka waxaan rabnaa inaan ummadu cadeyno in sida loo qalqalgeliyo dadka loona tusiyo aysan ahayn isla markaana dhanka xun ee negative-ka uu leeyahay social media ay leeyihiin ay tahay wax provocation ah oo waxba ku jirin in dadka lagu qalqalgelin karo waxaan rabnaa inaan u cadeyno waalidiintii ama ummada Soomaaliyeed arkay fiidiyowgaas uu qalqal ku abuuray inay raali ka ahaadaan cidda falka samaysay ruuxeedana lagu raajoogo insha Allahna maxkamadda awooda u leh aanu soo hortaajin doono marka aniga shirkiga jiraad intaas uu ku ogyahay waxa aan ku wareejin doonaa oo noo hadli doona aabaha dhalay wiilka la uleeyay oo xabadana lagu riday in sida provocationka ah wax loo sheegay aysan ahayn sida ay wax u dhaceen ayayd inaan dadka u cadeyno in waxaas fiidiyogaas editka lagu sameeyay la edit gareeyay maxay ahayd ujeeddo laga lahaa ujeeddo guracan ay ahayd oo loogu talagalay in dadka lagu qalqalgeliyo aanu ka daba tagno soona cadeyno ummadan u cadeyno fariinta maanta meeshan aan ka jeedinayno ka ciidanka booliska Soomaaliyeed ahaan iyo hay'adaha amaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaan ummadu u cadeynaynaa in waxyaabaha provocationka ah oo social media ka dhacay aysan inta badan run ahayn sida wax u dhacaana dadku aysan u rumaysanin waalidkan aan lagu qalqalgelin ciddi ku lug leelata oo ku lug lahayd falka noocaasna Ilaahay idinkiis maxkamadaan horkeeni doona qofkii jarjaray oo fiidiyowga edit gareeyay si uu ummada u qalqalgeliyo barkay wuxuu dhibaato u geystay ilbublika sukureysa nabadgelyada guud uu dhibaato u geystay oo dadkii ku qalqaliyay marka qofka hadii Ilaahay yiraahdo maxkamadda awooddu u leeyahay isagana soo hortaagin doonaa oo arki doontaan taas halkaasay noo ahaanaysa dhanka kala waaridka waxaan ka codsanaynaa iyo dadka kale ummada Soomaaliyeed waxyaabaha provocationka social media aan duuduub loo laqin oo loo aaminin sida waxa loo arkay wuxuu been bay noqon karaan run bay noqon karaan hay'adaha amaanka diyaaradina ah innaga ka shaqeynayna innaga mas'uuliyadeena tahay inaan nabadgelyada iyo xasiloonida dalkan ka shaqeyno waajibaadkeena ay tahay ummada Soomaaliyeed wixii dhacana in ciidamada la soo socodsiiyo laguna garab siiyo waxyaabaha noocaas in dadka laga celiyo wa maasantiin salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh